baawadayaal kusoo dhawaada telefishinka v o s soomaali t v waxaan waraysi kooban la yeelanaynaa caynaasho cabdiraxmaan oo ka mid ah qurbajoog waqti badan geliyey sidii midnimada deegaanada sool sanaag iyo cayn loo samayn lahaa. caynaashi waxaan ka waraysan doonaa arrimo dhowr ah maadaama uu ka mid yahay siyaasii u dhoondaloola arrimaha deegaanka. caynaashi, bal marka hore arrimaha deegaanka iyo xaalka halka uu marayo noo dulmar. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. suxuufi maxamed saqale aad baan kuu salaamayaa adiga warbaahinada kugu xiran. walaahi deegaankani dee muddo dheer buu gacanta ka maqan yahay qeybta nugaal la yidhaaho saad ka warhayso maamulka soomaali diidkana badankii gacanta ku haya. runtii waa nasiib daro dhinacaasi, nasiib daro aada weeye, waayo dad bini aadana oo adiga kula mid ah oo soomaali ah oo aan itaal ku dhaamin riizan aada u hoos tagto oo ay ku xukumaan ma garan karo. dadka halkaa lagu laayay waad garanaysaa intay yihiin lasaanood, dad boqol ku dhow inta la dilay dehidan ranka lagu dilay madaxa loosoo dubtay. runtii nasiib darro aada weeye arrintaasi, arrin dadka qabata maaha, arrin deegaanka qabata maaha, arrin bini aadanimada qabatana maaha. dada adigu ka taariikh wacan tahay inaad ka yeesho inay saa kuula dhaqmaan nasiib darro weeye. intii maamulka Puntland uu ku wareejiyey maamulka Somaliland dhulkan hawshaasaa ka socota. waxaana mas-uuliyadda koowaad leh siyaasiyiinta reer s s c ee iyaga qorshahoodu noqday inay dad la mida gacanta horsadaan ama kuwa garowe joogaa noqdaan ama kuwa Hargeysa joogaa noqdaan isku mid. marka runtii waa nasiib darro. arrintaa waxaan anigu aada baan uga xumahay. xaggan buu hoodle waa ku faraxsanahay, aada baan ugu faraxsanahay hawsha ka socota in ciidama loo samaysto, in layska celiyo si buuxda, in laysaga celiyo maamulka Soomaali diidka leh dhulkaan qabsanaynaa. caynaashe cabdiraxmaan, arrimaha deegaanka kulle waad ka waraysaa, maamulkii u dambeeyey ee khaatumo iyo kuwii ka horreeyeyba halkii ay ku dambeeyeen iyana waad ka waraysaa. waxaa kaloo jira in shirar dhowaan Muqdisho lagu qabtay iyo mid hadda la qabanqaabinayaba, haddana waxaad moodaa in wax badan ay khaldan yihiin, xaggeeba wax iska qabsan la'yihiin? shirka Muqdisho lagu qabanayay simada iyo niman siyaasiyiin oo dee dadka ugu caansan ama laga yaqaano dhulkii ah, wallaahi anuu shirkaa miro dhal kolley uma arko, sababtoo ah nimankan ilaa intii dhulka la qabsanayay waa soo joogeen, maalin walbana shir bay dadka isugu yeedhayeen. nimanka waxaan sheegayaa siyaasiyiinta ah, maxaa ka soo baxay? waxba. marka hadal looma baahna. isimada dhankoodana runtii anigu hadda waxaan aaminsanahay isimada waqtigoodii waa dhammaaday. isimadani waxay u badan yihiin rag waaweyn, isimadani arrintan waa ku daaleen, isimadu waxay arrimahan gacan ku yeelan karaan markay nabadda marayso. arrintan inay nabad ma taagna dhul la kala haysto weyn, simbali horeyna way u hadleen, waxay yidhahaan wax iska celiya. marka isimada waxaan aaminsanahay inay dhulkooda iska joogaan, weliba ma jecli anigu garowadan ay martida ku yihiin, ma jecli inay dhulkoodii tagaan ama caasimada qaranka mid tagaan, waayo maalin walba xuquuqda ay leeyihiin baa ku sii lunta, nolosha dadkana Ilaahay baa kafaalo qaaday. mushahaar maamul siiyo isim wax macnaha ma samaynayo. haddii dadkana isku tashadaan reer waliba iyaga isimkooda mushahaarka garowe laga siiyo toonlaabkii siin kara. marka waxaan aaminsanahay wax shir la yidhaaho laysugu yimaado inaanu jirin, sababtoo shirka waxaa ka soo baxaya aynu maamul samaysanno, aynu saa yeelno hal arrin warjabahadaha hala taageero. hadday taabuu hoodle ka jirtay horey ciidamada hadda yimi kuwa nugaal ka jira, hala taageero Faysal Falaalugii raggiisa ay tahay iyo Mubaarak iyo ragga, waan aaminsanahay in ciidamada la taageero loogana dambeeyo iyaga. laakiin wax siyaasada haddeer ka quseeya iyo wax isim ka quseeya arrintaasi inay jirto u malayn maayo. marka shirkaasi kolley shimbirayahow heesa ayuu aniga xaggayga ka yahay, mana aaminsani shirka
in la qabto waayo dhulkaagii waa la haystaa qofka ka itaalka badan ee dhulkaagii haystay adigu maxaad ku wada hadlaysaa ninka soomaaliga wuxuu yaqaanaa marka aad iska celiso ayuu ku ixtiraamayaa laakiin walaalow idaa ninkaa yeelaya ma jiriso dhulkaaga haysta isimadu shirka ay xabar isugu tegayaan wax ka soo bixi kara ma jirto wax go-aanoo laga heli karaa ma jiro waa inay baaq soo saaraan dhulka iyaga hanooga baxaan yidhaahaan nimankaas dowlad cusub baa ka dhalatay dhulkii waad ka horeysaa xasan sheekh maxamuud kolley intii hore aan ogeyn nin meel wanaagsan ka taagan qadiyada ma ahayn nin kasta oon simbati ah markuu hadlayo uu dhowr jeer muujiyey laakiin ma ahayn marka isimada waqtigoodii lama joogo shirka isimadu xamar u tegayaan aniga wax ka soo bixi karaa iima muuqdaan waa baaq baaqana waxay soo saari karaan iyaguna muxuu yahay qorshaha lagu midayn karo dadka deegaanada sool sanaaga cayn qurbajoog iyo gudajoog qurbajoogtu hadal uma baahno haddii la arko dadkii dhulka u dhashay oo dagaalamaya waa la hubaa dhaqaale qof waliba wax awoodo inuu keenayo dhulkan hadal laguma xoreynayo waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iyagoona isimna ka hebeedisanayn iyagoon dadka ragga waaweyne siyaasiyiintana aan la tashanayn waayo cadowga koowaad buu iyaga in ay suubeeyaan dagaalla ku qaadaan dadka baabuurtooda ciidanka dagaal caday ku qaadaan kadib 100% waxaan ku ballanqaadi karaa in qurba joogto dhaqaale la imanayso iyo qaybta xaqa loogu leeyahay laakiin wax hada la yidhaaho wax shir la yidhaaho oo dambe oo haray ma jiro waa in dhalinyaradu ay kacdo tashato gobolka cayn waa inay dhulkooda usoo gurmadaan sanaag iyo gobolka sool intaba waa inay dagaal toosa ku qaadaan dadka dhulkooda joog waa xaq waa lagu janno tegayaa weliba sababtoo ah maamul soomaaliyan ka go-ayaa leh riizan uu dhulkaaga u jooga ma jirto marka anigu taasay iila muuqataa waxa laisugu soo dhowaan karo abaabul dagaal in ciidan la samaysto ciidan kale maaha dhalinyaradaas nin waliba qori waa heli karaa iyo qarax inuu ku sameeyo baabuurtooda taasaan anigu ku talin lahaa nabadgelyada halala dagaalamo maaha macnaheedu macnaheedu waxa weeye dadkani ma rabaan inay ka mid noqdaan maamulkaas soomaali diidka ah absolutely burca iyo berberiya hargeysa ha tashadaan dhulkan ha isaga baxaan hadday diidaan dee xoog baan kugu haysanaynaa haddii aad yeeshaan idinka idin taallaa muddo dheerna waabay ku soo joogeen hadeer